السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا شرفت هي قيمها غاية أبدا سؤال هذا ومسكين كي مسكين أوي أضغى برتين برامج الطيارة ما الأول بدوني يدع على ذاك جوكتي سؤال هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سؤال هذا أصحابي ومسكين كي أضمر برتين برامج الطيارة ما الأول بدوني يدع على ذاك جوكتي سؤال هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وركي وقدم بيجي أيا إن كده بقينا وإن كسر ضاهي حال يا هذا وذاك بقى على ذو جري كسر بعشالي حال يا هذا وإن كسر ضاهي سو دو هذا صنيع الله ينشرف سو دو هذا وإن يشعل هاي داس واي مروا الباء إن الصيح ذا وحا يصير بلني منكي أضي عشا إيو دتكي يوتيوب كي وكسوغيان marka oo ku qasban tahay inaa warbixinadoodu u dhigto soo dhawaada soo dhawaada soo yaac waxaan ka hadli rabnaa qaraxyadii magaalada muqdisho oo soo batay caawa xafada xariyaale waxaaba magacmeed lagu tuuray ciidan meel jooga warbixinayaa in kaga haya hadduu ilaah yiraahdo soo dhawaad boosaaso sidoo kale laba qarax ayaa ka dhacay warbixin ayaa in kaga haya soo dhawaad macnimu xaaladiisa way ka soo raynaysaa laakiin waxaan warar ku maqlay in turkiga loo qaadi doono maadaama dhaawaciisa waxoogaa aad u culus yahay soo dhawaada soonaya maxaa qaraxyada soo celiyey waa isweydiin mudan banaanbaxyadii warbixinta iga sugisay waxay nimankii mucaaradkii banaanbixii ay ku baaqeen ee ahaa in ay qaban doonaan maanta markay odayaasha la kulmaan horta waxayna hayaa in arrintaasi ay biyo kama dhibcaan noqotay soo dhawaada hala soo yaaco aan ka soo daahir halehada cafwan aniga laftigayga wax yaraan ku jiri doonaa hadduu ilaah yiraahdo hala soo dhawaado hala soo yaac odayaashii markay maanta mucaaradka u tageen waxyaabihii kala kulmeen waaba aragteen oo umaleynaya miidiyaha thank you qabyaaladii thank you anigana waa ku qasbanahay inaa imid anoo casheena waxaan iri xajiid u kaadi waa inaan saaxiibaday qanciyaa marka allah in sharfo soo dhawaada meel walba joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhawaada barnaamijka waa gelaynaa marka qaraxyadii waa soo bateen waa soo bateen waa soo bateen maxaa keenay markii cilaaqaadkii imaaraadkii lala yeeshay cilaaqaadka markaan imaaraadka iska celinay qaraxyadii waa naga yaraadeen nimankan waa balaayo nimankan waa balaayo waxay adduunka oo dhan waxa loo nacay waa waxaas balaayo shabaab iyo qaraxyo la shaqeeya marka maalintay nagu soo noqdeen dhibkan hoos haddana ra-iisul wasaaraha waaba aadayaa la sheegaya subxaana allah saasaa la sheegayaa doorashooyinkii brito inay bilaabanayaan axmed dhuxul haysta 11 kuraas soo dhejiyey waa xaaladdu meel fiicanay marasaa xaaladdu meel fiicanay marasaa magaaladan jiri bishaaro magaaladan jiri magaalada isku soo baashaalayay asxaabta mar waa kugu dhagayaan guddoomiyaha naga tegiin magaalada nabad iyo barwaaqo waay qaraxyadaana dadka ka cabsoonayaan maahe magaalada sacaddan baabuurta waa socotaa ganacsi waa furanyahay maqaayadihi kofiteriyi dhalinyaradu marka waa iska caweynayaan kuwii jaamacadaha dhiganaya kuwii sportski magaalada laiskugu imaana waxa leeyahay wariy waram marka ayra wari fasaxnimayo may guddoomiye ma fasaxan seeba farmaaja nagala joogtaa seenoo fasaxe seeba anaga mucaaradana ina naga tagta marna kuleeyihin marka iyaka odayaasha ku soo daahay waana ku qasbanahay inaan anigana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inaan briftiini insiiyo waajib qaran waay inaan briftiini insiiyo waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye qaraxyadiiyaa soo noqday boosaaso caawa laba qarax ayaa ka dhacday laakiin labada qarax maaha baabuur iyo nin isqarciyo maaha waa bumba gacmeed ee ciidamo meelay joogaani ku tuureen ciidamada howlgalay sameyen waa la soo waayay haddana saacado kabacdi oo hadda dhowa hayay isla meeshii oo kale ku tuureen marka wax dhibaataa maleh waa la qabanaya waana la toogan doonaa hadduu ilaah yiraahdo marka xariyaale maxaa la yiraahdaa calikamiin calikamiin xaafadda xariyaale caawa iyakana meel ciidan jooga ayay bumba gacmeed ku tuureen marka waxaan bogaadinaynaa ciidamada amniga inay amniga laba jibaaraan nimankii waa soo laba kacleeyeen
waxaan leenahay dhalinyarada meelaha laisugu tagay ha la yareeyo, bajaajka la wada raacay ha la yareeyo, feejignaan dheeriye inta doorashooyinka lagu jiro cadow badan. Maxaa la yiraahdaa umahadsantahay, thank you. waxaan rabaa marka ii sheeg maxaa la yiraahdaa qaraxyadii waa soo bateen inshaa allah, hadduu ilaah yiraahdo waa in ciidanka ay feejignaan sameeyaan, shacabkana waa inay feejignaan sameeyaan, waa in la taxadaraa. Qaraxyadii waa soo bateen, bomba gacmeedkii waa bilaabeen, ninkii miinada isku qarxinayay waa la arkay. Hadda baabuur ha ka sugni, rag shabaab, rag shabaab oo qoryo wata iyo baabuur magaaladan ma soo geli karaan. CC camera meel walba ku dhegan, oo ciidamada nabadsugidda ay leeyihiin baabuur howlgallo joogta, waxaa la yiraahdaa ciidanka booliiska kuu guurguura oo checkpointi oo marba meel tagay ayaa baabuuro badan qabtay. Marka baabuur iyo qarax ma la, baabuur qaraxa iyo ciidan shabaab ma laga cabsoonayo, laakiin inay bumbo qarax isku soo xiray iyo mid bumbo tuura ayay noqdeen. Marka ilaahay ha naga badbaadiyo, intii muslimna ilaahay ha ka badbaadiyo. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan aan usoo galna waa qaraxyadii oo batay, inaan dadka ka wacyigelino inay feejignaan dheeriya sameeyaan. Qofku ilaahay u qoro waa la kulmaya, laakiin ilaahay dadaalu ku yiri waa in la dadaalaa. Wasiir amni ma jiray, maqaayadiisa iska gadanaa amni wuxuu ka ogyahay ninkaan awalba roble inuu isku daafuco u keeni mucaarad ahaan maahee, ninkaan shaqo amni iyo shaqo kumale, hoteelkiisii uu ka ganacsanaya. Marka ilaahay ha naga badbaadiyo, ilaahay ha naga badbaadiyo. Laakiin ciidanka booliiska iyo nabadgudyo kulli waa shaqeynayaan, iyo haram cadki marka gorgor iyo danab waa shaqeynayaan. Marka insha allah hadduu ilaahay waa la guuleysanaya. Shacabka waxaa la rabaa in ciidanka ay la shaqeeyaan. Marka arrintaasi waxaan ugu gudbay waa maasanta arrintaas waxaa ugu gudba qaraxyada. Waxaan rabaa nimankii booteeni ee dhahayo waa banaan baxnaa odayaasha. Maanta markay noo yimaadaan odayaasha waxay yiraahdeen walaalayaalow, waxaan soo aragnay cumar finish iyo cali yare, nimankan diyaaray dagaal u yihiin. Walaalayaalow waa la hadalnay, xataa waxaan ka codsanay in ay banaan bax nabdoon ay loo ogolaado mucaaradka. Cumar finish wuxuu yiri maya wax banaan bax aan ogolaanayo, haba yaraatee ma jirto, wax lagu banaan bixi karana ma jiro, fiisan loo banaan baxna ma jiro, dhibaato ay ka cabanayaan oo hadda aan ka xalinan mana sheegi kartid. Waa may waxay ka cabanayaan maray. Cumar finish iyo cali yar waxay yiraahdeen ma ogoli in gobolkan banaan baxyo, iyo dad dana siyaasadeed rabta ay hadda dadkii dowladnimadii waa adkaatay, dowladnimadii waa adkaatay, dowladnimadii baryadii waa laga baxay. Odayaashii markay u tageen waxay yiraahdeen insha allah waa soo gabagabeynaya. Thank you. Odayaasha markay u tageen waxay yiraahdeen walaalayaalo may maqlisiin, ahaa annaku cumar finish iyo cali yare xataa waa naga diideen banaan bax nabdeed, ilaa doorashada aan sugno. Doorashada marka ay dhammaato 4 cisho kabacdi, ama ii sheeg maxaa la yiraahdaa bisha dambe 18-keeda wax may sheegayeen maaqaane, markaasaan banaan baxnaa. Marka waxaa loo sheegay in aysan banaan bixi karin hadday soo baxaan afka xabad laga gelin. Cumar finish iyo cali yar waa sheegeen magaaladan cid nala maamulan karta ma jirtaali, haddaa amarka dowladda la qaadanayn oo amarka maamulka gobolka la qaadanayn maa lagu kala tago dowladnimada albaabada la iskugu laabo. Warkayga si fiican dhegeys, warkayga 28 February, 28 February, thank you. Anagana 28 February anagana waa banaan baxna. Markay cilaamiyaan ba anagana waa ka daba cilaameyna, hadduu ilaahay nafta baaqi ka dhig. Markay cilaamiyaan anagana waa ka daba cilaamin doonaa, hadduu ilaahay ba. Waxaan rabnaa waa mahadsantahay brada, hadday booteen may soo banaan baxaan, may soo banaan baxaan adeer. Lafoodi u cabsadeen wallahi, odayaasha u tageen waxay yiraahdeen haddaa banaan baxsin hadda banaan bax. Anaku cali yare iyo cumar finish way diideen wax banaan bax liira, mid dowlad lagu taageeray mid kale amniga la xaqiijinay, hayra niman jaakada wata laga cabsoonaya, kuwa qaraxya laga cabsoonaya, dad badan dii meel la isku keenaya, mas-uuliyad iskale maamulka iskale. Marka 28 February allah na gaarsiiyo,
الله يعني جارسي هو ما سته ولا الكين بالوركيه سيف على دغيس بالوركيه سيف على دغيس معالي هذا مال كسو بنان بيح كران هاب يرا تمجرت بالوركيه سيف على دغيس وعربا ان ان اشيغو شعب الصوماليين ما انت الدولد اول يدي ستين وحيرنا واسك دمانيا حلبانده ولا سو دجي بريتو ان لو دواقو ايا حلبانه بدن لو دريرا معقول جبلان وسو دجي هيرشبا لو سو دجي دني وسو دجي كونفور قلبت ورو فرحت دينا لما قياس كرو فرحت دينا لما قياس كرو والله وبالله وطلاه فرحت دينا لما قياس كرو دل كان دورش انو ايدو عفمات كينا كجيري sababtoo ah waan ognahay haday doorasho dhacdo cid la dooranay iyakana waxay diideen in doorasho dhacdo cid la dooranay waa ogiin intaas la iskaga soo horjeeda bal warkeyga si faa'iido leh waxay leeyihiin haddii doorasho ay dhacdo farmaajo la dooranay sababtoo farmaajo xaaladdi lagu doortaan ogiin haddana xaaladdu u taagan yahay ogna marka doorasho haday dhacdo farmaajo cad kala siinaya marka ma rabno iyaka doorasho inay dhacdo ma rabaan annagana waxaan rabnaa inay doorasho dhacdo marka intaas ku kala duwanay لما كان مركب واحد بنام بحية يبوط ي ي دلنا دلنا نائي أنت كسب بود نائي بابا جاب بابا يودين وحواي دارش يس ديار وين واحد دارش اللي يراد أيه سن ديار وين سد حد والله هنا نبي كل شيء ديار وما هدي دارش إيد على أضياش أسكتيها أضياش وأسكتيها يا ويقول war idan ogeyn ma jirto anaa oga aniga hadii doorasho dhacdo farmaajo inuu guweysan anaa og iyaga iska dhaaf iyaga iska dhaaf anaa og way ku fiican tahay marka inaan doorasho la qaban oo sijido dhaco foodo dhacdo yiraahdeen farmaajo aanu tanaasilo farmaajo oo kubari dalka dalka u tanaasilay maan waa tanaasil kaaga bate madaxweyne tanaasil kaaga waa bate dalka dalka u tanaasil inta la isdiri la dhig dadan iska bax farmaajo wuxuu yiri cirka bi dhagaxan ka soo daadiyo cirka dhagaxan ka soo daadiyo adan aniga musharaxaanahay weligeen musharaxaanahay وانا جوجي او انا جوجي دونا ورغي سي ما ورغي مركا وحال ربا دل كان عدي وحسكو هيس دورشا لو كلا بحا كرسي دورشا ايا لو كلا بحيا عدي ربطا او مشرح هاي صادقت كل انت جسيري جوك تاعي مادا والله او بالله او طلع عضت كيلان هندي اسكو دران حتى هل مشرح فرماجي كم الدبكين كران ورغي كوادا لو كلا بحا انكونا كي ورغي لواد ما لو كلا بحين ميا حقيقة جرت هذا عبتوي ما تاد وري جيكو وري جيلا بعض أيام دورشوين كدلك لو كان بح ساس مو جدو وري جيس ده هذا اللي وجود بالرب آه مدحويني حسن شيخ يو فرماج اللي وجود بالرب يعني بكي دم الجديد وعي لازم أدر ماشان دم هذا صوص عط اسك اسك تنازل معايا لأن بكي نن أنت كوضة شون عضتك وأقلي وحلي ما دينا قن بالوركي سيف عونديس بالوركي سيف عونديس haddan wareega koowaad lagu kala baxay waa ogi id aan ogeyn habarta halkaas fadhida diitiraad dalka doorasho dhacay oo farmaajo la dooranay ku leeda iyakana waxay u diiday yihiin laakiin waa loo sheeg adeer ma soo banaan bixi kartiin foodo ma sameyn kartiin dalkan qashin iyo ma gubi kartiin adeer gobolkan raga waardiisanay haddaa intaad meelo kale ku dhalateen aad caasimada anaga ku dhalatan u haysatiin bal nagu qabsada bal warkeyga si fiican u dhageys bal warkeyga si fiican u dhageys bal haddaad nagu qabsan kartiin nagu qabsada wallahi inaan been ku sheegay kulligood waxay ku wada dhasheen waxaaba lay sheegaya cabdiraxmaan cabdishakuur meelo ku dhashay meel meelahana aabeen ood ka maqlaayay markii maxkamadda la saaray meel meeshaana aan arkay oo lay uu ku dhashay كل وقف مقدشة كل شيء فرماجة إن ما نيك كل شيء كويس تان مرك أدر ولا جالس سارية كبه ولا قدرية ما تقدر تقول سبب حيو على جالس سارية الله بوت بنا الله بوت بنا حق عدد كدشين لغة لغة أسيج أدر قبيل كي يقرون كي ويه كرتين ما أنت واحد دجال لما يو الدولة يتو وحش كسور جد وموريان دلك ربط إني دعو يدولة دلك إلى الناس دولة داس الشعب كان تدو الشعب كإلى لنا يخوض لها يمي الشعب كان دعنا أي وأنت سأسات وح قبيلة أوسيست والله وبالله أطر الله من جو رئيس الوزارة سمع مني أتصالك وقف المال والبن وعيني شجع أفر إلى ما تك سامي دي وكذا رجلي نبع عبسي جلي كران أنا وقال لي ما جعيجة
مدعي مدحوينه نما عبس جلين كران كمان كنت دوجنا أوديج هذا نواك والله فقيه أو قبيل كبرك واحد قبيل اللي يراد مجرد ماشي هو نكي معارض حق قلت نكي محافظ نفر ما جد بدل الجرا وانت بس اد بني ادنا او كلو اسست مجرد قبيل اسيستا خبيرات مجرد طب كان عاد كاي جرر وين ثاني اللي دلدله وانت دي غريو دل دلا واح اسيستا خبيرات مجرد والله انا بين شيء واح اسيستا خبيرات مجرد قبيل اسيستا اما قبيل اسدلي خبيرات مجرد دوله اموريان اي تو اسست قال لهم وقبلنا dadka waa qaxinana xoogan ku qabsanana dadkan dhacana hantida dowladan qaadanana bangiga dowladan dhacana baba waxaas la isku haysta adeer waxaas waa dhamaatay dowladan guuleysanaysa maamulka gobolka banaadir wuxuu yiri cidi isku soo banaan baxda saddexda wallahi kabaha lagu duuga kabaha hal macda joogt amara lagu baxshay fanax waxa la yiri adeer frin baadan ku soo yiri meesha ku dhamayskaaraan hadday joogata kabaha ku gara cid bini aadan oo soo bixi karta oo magaaladan banaan bax ka samayn karta oo aniga ahayn ma jirto warkayga sifa aniga la banaan bixi kara cid kale ma banaan bixi karto anigana waraaqadan ka haystaa farmaajan waraaqad ka haystaa inaan magaaladan ku banaan bixi karo landheer banaan ka digi allahu akbar landheer banaan ka digaade warkayga sifa aan dhageysto qudisho ha dadan u dhalana foodo eber iyo dhibaato ku hay raba inay dhacaan bilaqaystaan hantidood way ka lacagaysteen hore uga lacagaysteen iyo ka duur ku dhashay haddana waxay rabaan inay naga lacagaystaan laakiin waa diidnay muqdisho dadkii iskalaha yimid anaa kow ka ah shacabka soomaaliyeed meel walba a joogtiin waxaan leeyahay dowladnimadiina iyo qarannimadiina istaaga maanta jaanisaan haysanaa farmaajo haddaan doorano carab iyo gaala waa ka xorownay shidaalkeeniina waa qodeynaa ciidankeeniina waa dhismayaan nimco iyo barwaaqo hal qof oo dabadda ku haray wallaahi oo billaahi talaahi ma jirto hadda qof walba dabadiga soo wac gudoomiye insha allah doorashooyinka hadday dhammaadaan oo madaxweynaha la doorto waa imaanana ilay dadku waaba xirxiran yihiinba tigdadoodu waa diyaarsadeenba tigdadoodu waaba diyaarsadeen qurba joog oo dhanaan soo socdo magaaladan waxay noqonaysaa magaalo qurux badan ganacsi leh meelo badan la furto laysku dagaalo meelaha la tegayo markayga si faaxu dhageys marka dadaan raba inay laakiin ay ku ciyaaraan ragaa raba laakiin waa la diiday cali yare iyo cumar finish dharkay dhigteen waxay yidhaahdeen cidi isku dayda saddexda wallaahi faraxa loo diraa faraxa faraxa ma taqaana oo taliyaha haramcad aloo diraahe kabaha kabaha lagu dulmaraa kabaha sheekadii hore waa dhammaatay adeer sheekadii hore waa dhammaatay dowladnimada waarasa insha allah haduu ilaah yara dowladnimada ayaa waarasa insha allah haduu ilaah yiraah waa iska caddah doorashooyinka lehna la kasoo gebagabeeyey cidda la dooranayo waa iska cidda waxaan rabaa inaan idhaahdo cid walba oo rabta inay tartantana istijaabi adaa arkaya laakiin lama rabo sida cabdiraxmaan cabdishakuur inaad doorasho kusoo noqoto saddexda wallaahi haddaan hal mar tartamo oo aan dhibco badan helo mar labaad waa isku daya laakiin haddaan mar koowaad tartamo oo laba codlaysiiyo tartan dambe inaan gelin habiicad soomaaliya maba i rabtee laba cod oo beesheeda keliya afar xildhibaanay leedahay aniga beesheeda afar xildhibaan laba ka midaan ka helay maxay sheegta waxba ma sheegaysa marka waxaa la rabaa qof walba inuu ku xisaabtamo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa yaan welwelle inay dilin madaxweyne farmaajo waa soo noqonayaa ra-iisul wasaare sharaf laha ilaahay noo keenaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare far iyo farantii dalkeena meesha uu ka qaldan yahay oo mar walba dhibaatada aan ka gaarin halkaas ma ogtiin ma ogidin haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay saaxiibo dhow ahaan lahaayeen sida taliyaasha ciidanka iyo madaxweynaha ay yihiin saddexda wallaahi yaan ku dhahay doorashona way dhici lahayd dalkaana qalqal lama geliyeen tuugadana waxaa layidhaha ey eda ma lihidiina fadhiista laakiin mar walba ra-iisul wasaarihii la keeno ina lilaahi wainaa ilayhi raajicuun ruuxaan miyaysan adduunka cabsoonin miyaysan aakhira ahayn miyaysan ogeyn in la dhimanayn miyaysan ogeyn inaan la dhimanayn mid walba markii la keeno oo ayaan joogaba midaa dhahaya iyo guryahan dhanaa dhisan kartaa dhiso oo lacagtan qaado waaba wixii loo keenay war aniga xoolo ma rabo guri ma rabo dalkaani dadkaanan samato bixinaa adduun iyo aakhirana xajkaasaan aadaya dadkayga iyo waan caawinaa maba ku arkaysidba midkii la keenaba ra-iisul wasaarihii la keenaba balaayaa ilaahay
إيمانك إلهي وكقادبة وحن لأنه إلهي سوى هنوني وضد باهن وضد أن دولة نمدأ أقولين إلهي أنوكين رسول وزارة فرماجو كلا سدح دو الله قالنا جوغ من إيلين إماران باستطع عظيمان لكن لدبوريين مريكان عنقبتين إن سارة من إيلين قرح يدا نوائران لهين إذن كأمي صنو ونقتق لهين دل كينا إيداد كينا وبرواقين وآهان لهين لكن ما لين والبا مركان دولة نمدأني يشرف نمدأني صنو غطو رسول وزارة بلا يعرك إلهي كالسطوري أقلاف نوكيني مركاسا اكتوغذين كفائدي سنية أوكي كيسين فاهم ليس هدير رسول وزاري مدحوين الصاحب أو ريليشن شيب كده حيو ودبست يلهر سد حدا والله يوم كنت أرتي دور الشدة دمي صوص أتفر ما جال الدور تي دور رسول وزاري إيه كانوا أنا اللي بركو معارض كو النغني فرماجة معارض كو أنا كنت نغني هدور رسول وزاري دمي أو أن لقى فيرسن أو نبضين الله إنه نو كانوا بلايو مدحوين على تشتا بلايو لا تشتا مدخان فرماجة قالت كي أقول كواد أقرأ ورسل وسارين تشانيس أصومري رسل وسارة قلدان وأركي تشانيس كالربين وكفا إذا يستقو نين نبضي نول أوكين أو انتو عبيزكي أصومري إلا أي مدحويني هاي معان غبينا ودتكو إلا أدن ورحفيز كان رسل وسارة ما بكشغيب رسل وسارة حفيز كان مدحوينه بكترسين ورقي لسيفة عن رويس مدحويني رسل وسارة ريليشيشيب كدحي وضد تشانية وحول بدقاقي رئيس الوزارة هدو مدحوينة ودرو ميل الوفي هدو مدحوينة ورخديس أمر مدحوينة كشقيني الدون كورنا سلاسة كجرد الدون كورنا سلاسة كجرد أنك مين الكيس مدغان والله وبالله وطالله ولي إلهي وابرينا إلهي وطوبت كيني ولي ميلنا الكيس وضدك الصومالية دي ولي قران كران مفهمين عني إلهو إلهو متكراها نوكي نحن إله رئيس الوزراء إيمانك إلهي كقاضي رئيس الوزراء باهن رئيس الوزراء قبيل استاء إله النوكين إله دور شلون سن بدل موجود ما مدحوين فرماجنا النساء علي مدحوين ومضى الصوماليات هيس ككينين قف هيس ككينين مدحوين لبني نقول طلش مدحوين كان كين ما الله مرة بوح وحو حال ربع قف الشعب كالصوماليات إيه النبضي إن الله أو قف لفهم يكره أو كل الشقين كره النبضي إن الله أنا رئيس الوزراء مانا دولة سؤال دجال منو عارقته سن دولة دبلي سنو عارقته على غير ما رئيس الوزراء ماذا وين ماذا ويسين غفلات كذي قت رئيس الوزراء كيف يصير فعلا ليش هدي رئيس الوزراء أنا هي اللي هين ماذا وينها ريليشن في عمله ما أنت تضل كاني دت كاني بروكاس مجاني والله هنا نبين كل شيء والله بالله إن أنا بينكوا شيء لبكاس إني سمعت نسيو قارن لكن إن شاء الله وكبحن دونا مدحوينها نوان وشيغنا قلت كي أبقى شيء مدحويني أو كلها نوقلين سان دولد أو تاقيرني أو رفا هذا نسكر نوضع إيكر ما يسوغنا رسالة سارب إيكر نوقلين ما نوكيني مدحويني إلهي وكسو علينا ومدان قدن بها كوريدن ومدان قدن بها كوريدن مدحويني وراني أنا كيني كرين قفك له قفك أنا هذا عن كيني كر هذا تيم كي قدرني يرضى قفك ميدا وانا قانا قدرني يرضى كو وجود عشان ميدا كسر قب سنة سين كيني سين الله يعز وده شقينه حفيز كاسمه هذا كرت كنا كوده شقيننا سين رئيس الوزراء كده كنا رئيس الوزراء حفيز كله دكان رئيس الوزراء كامل حبنان رئيس الوزراء للطليال كله له ماذا وينهم دوك مالك جرت مجرد حفيز كرئيس الوزراء حقه طلع حفيز كرئيس الوزراء معليه حفيزك أقوى إنه حفيزك رئيس الوزراء هذا وين رئيس الوزراء وحو خبرني أي هاتو وحيس الأكتين وكي يسيب فعون ريس ماذا وين رئيس الوزراء أتكين السيدوى وحاد أدق اللفتك أقوم كنست وحا لغوكين حتى ما وحا لغوكين وانوغاني أفر سنة أوكي إلهي دور الشدو نقصو أدي ما هي حدا نكان أفر تمانتا لغو دورتا أدكيني ليت سد حدا والله أفر سنة كلا أو دباتا يا قبيل يا قرون يا دباتا يا بنام بعي فضي نقو نغني مدى حوين واحد ستا توس سنس ما هلا بي سد حدا توس سنس نبضي نرى أو داعات أو كل جعل أو كل الشقيني أمر كاي غادني
ayaa ra-iisul wasaare laga dhigtaa. mid ba ahan oo meelahan ku wareeray oo yurubtan ku wareeraa lagu keenaa ra-iisul wasaare ka dhigaa lagu leeyahy. Fadi Yasiin ku keenaya ama wasiirka arrimaha dibadda ku keenaya qofaa ku keenaya ka dhigaa lagu leeyahy. Kabacdina saasaan beerta ugu jirna anaka laba ayaan markuu joogjoogo u fiicnaado u fursado waa sodon jir sodon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Albaaku waraabay tanik ya horeba oo cusub yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabaad ilaa ninka maba la yaqaana waa ruuba nimanka uga tirsanaa. Si foundries madaxweynayaan noo keenina noo keenina noo keeni dadkan waa rafaadeen waa rafaadeen waa rafaadeen. madaxweyne insha allah haduu ilaah yiraahdo waa kula shaqayn doonaa madaxweyne insha allah haduu ilaah yiraahdo ra-iisul wasaare tayale ra-iisul wasaare kula shaqaynaya ra-iisul wasaare isku amaamirati wallahi billahi tallahi adduunka dhan waa naga qaliila farmaajo oo yar oo ra-iisul wasaare hadaa helihina adduunka waa qaliila wallahi billahi tallahi. dalkeena waa noo dhismi lahaa waxayna waa noo dhismi lahaa ciidankeena waa dhismi lahayn gaalo dhan waa naga carin lahayn waxay labadaan in maxay yihiin in waraaqadaha uu yiraahdo leya amar madaxweyne waa ya ra-iisul wasaare madaxweyne maxay yihiin hal mid miya way yaabi lahayn gaalada laakiin waxaa nala ku dilaayo maalin walba waxa waaye tafraaruq nala ka dhexelay. in sha allah haduu ilaah yiraahdo in sha allah mar dambe aysan dhici doonin mar dambe aysan dhici doonin wallaahi oo billaahi oo tallaahi maalinta farmaajo la doorto waxaan ku bannaan bixi doonaa hadduu ilaahay nafta baaqi nooga dhigo ra-iisul wasaare nabadii nolola in sha allah haduu ilaah yiraahdo oo bannaan bixiisa aan qabqaabin doono inta uusan noo keenin inaan nidhaahno madaxweyne madaxweyne maya madaxweyne maya madaxweyne dhikaa keeni waa nabadii nolol waa dhiiga waa dhuuxa waa inaan naqaano waa hebel inaan nidhaan may iska keeni dambe iyo midna ma yaraad ma dhici doonto insha allah insha allah insha allah dhah wax walba waa ilaahay inuu noo qadaro. qeyr badan baa idinkaga tegey waa inan jecelahay inaan mar walba aynii soo gudbiyo insha allah haduu ilaahay yiraahdo thank you insha allah haduu ilaahay yiraahdo guul baan rajaynaynaa caliyarana guul aan u rajaynaynaa xildhibaanadii waa la dooranayaa dagaal adag ayaa noo bilaabanaya insha allah haduu ilaah yiraahdo. qeyr badan baa idinkaga tegey wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.